marka hore aniga oo magaca golaha shacabka magaca guddiga joogtida ku hadlayo waxaan tacsiid tiirin yahay u dareynaa ummadii Soomaaliyeed ee lagu halaagay shalay meesha ka dhabaatadii ka dhacday yaan ugu tacsiyeynaynaa runtii si arhaan laawana ma ah juhalina ma ah bani aadanimada ka baxsan shacabkaas lagu laayay dad maata ah arday shahaado qaadanaysay maaragtay maamooyin suuqa ka adeegahay ilmahoodii uu tiliyoon ku raadinayay akhyaar masaajid u socotay yacni dad oo isku tabaroolay oo maaragtay baajaadadii dadka ku shaqaynahay biilka ka raadsanayay yacni dadkii igu liitay maatada ahaaba shalay meesha lagu halaagay nimankan khawaarijiinta markan waxay ummadda Soomaaliyeed u caddeeyeen in nolosha ummadda Soomaaliyeed raj maaragtay danka lahayn yacni ay yihiin cadow la soo adeegsaday soomaali baabi'inteeda gandaraas u qaba inay yihiin ay caddaysteen xaqiiqdii horeyn waa loo ogaa kolley ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kacdoonka maanta shacabka iyo dowladdaba ay isla garteen in cadowgu la iska dhiciyo in ilaahay nagu guuleeyo waxaan ma aragtay ilaahay helaaka ku rido annaguna ma aragtay inaan noqono dad muwaafaqa ah cadowgu isku meel usu wada jeesto inaan noqono yaa runtii muhiim ah waxaa loo baahan yahay gargaar aan kala lahayn oo koow ka tahay dhiigga hata intii la sadaqaysta waxaa ugu fadlo badan dhiigga marka dadka waxaa la yiri dadka dhiigga u baahan hataa xisaab ma laha sida la sheegayay annaga lanaga bilaabo yacni dhammaan dhallinyaradeenii howladeenada baarlamaanka iyo dhammaan helbaanadeen iyo shacabka waxaan ku boorinaynaa oo aan ka codsanaynaa in dhiiggeen hataa inaan ugu deegno ummadda laga bilaabo yacni gargaarkaan bixinaya dhiig inaan ka bilaabno arrintaasna codsi ahaan baan idinka soo jeedinayaa diyaaraan wada nahay haddii alla idmo kulli horta arrintaasa ma aragtay inagu soo korortay shalay horeyn waa u taagnayd marka arintaas waxaan maaragtay helabaanadeen runtii waa la dadaalay helabaana badana furunta ku jira tuuti qaatay waa la ogyahay yacni bani aadanka markii yacni meel noloshiisii markii lala qabsado oo yacni wixii hadda lagu sameeyay gaarto qof fuli ana ma jiro qof kasta naftu markuu maaragtay huro waxay noqonaysaa in la isku dhammaado marka nimankan tabar badan ma laha laakiin maati geednimo iyo arxaan laawanimada iyo xishood la-aanta maaragtay oo cadow shisheeye u shaqaynayaan ummadda ku hilaagayaan maahayna meelihii ciidamada iska hor yimaadeen meel kasta waa cararaan waa arkteen dhimashaan rabna janna u soconna bay lahaayeen barrabadu may isu dhigaan may dhammaadaan jannad may ku ururaan hadday run sheegayaan marka walaalayaal taasna maaragtay codsi guud ahaan baan ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinaynaa aad iyo aad aad u mahadsan tihiin ajendaynaan gudagalaynaa kadibna dhammaanteen wax inoo ballan ah badbaadada ummadteen inaan u kacno.